بسم الله الرحمن الرحيم وركم دحديسي wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daah furtay barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer number 32020 kaas oo ka bixi doona warbaahinta dawladda degmada Axmed Dagaxay caasimadda Hargeysa ayaa maanta laga dhagax dhigay bridge cusub oo loogu magac daray mujaahida Aadan Cade qarabada Dubai ayaa maanta sheegaysa in markaasi 22 darawal lagu xidhay magaalada Zamera ee gobolka Anfarta wadanka Ethiopia iyagoo waday gaadiid kolaya oo sahay gargaar u siday gobolka Tigray oo markaasi barakacay macluushu ay haleeshay Ra'iisul Wasaaraha dalka Poland Master Matuzi Morawski ayaa ku tilmaamay qorshaha ay xukuumadda Belarus ay ka leedahay dadka qaxootiga ah ee ay soo dhaaftay xuduudda u dhaxaysa labada dal fal argagixiso iyadoo oo waqtigan qabow badan oo baraf wata uu ka jiro gobolka oo dhan golaha amniga qarabada midoobayna waxa ay maanta cambaareeyeen dhinac kasta ay markaasi waxa ay cambaareen dhinac kasta ay ku soo rogeen 3 sarkaal oo markaasi ka tirsan maleeshiyaadka xuutiyinta ee ka dagaalama dalka Yemen intaasii dhigaystayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkeena oo kooban imikii haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa daah furtay barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ee xeer number 32020 kaas oo ka bixi doona warbaahinta dawladda munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashid Ibrahim Sheikh Cabdiraxmaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta maxamed yuusuf ismaaciil wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka deeqa cabdi yuusuf iyo agaasimada waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska cabdirashid ibraahim sheekh cabdiraxmaan waxa uu sheegay in wasaaradahan ay ku faraxsan yihiin inay ka soo shaqeeyeen xeerka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland kaasi oo laga baahin doono warbaahinta dawladda agaasimuhu waxa uu uga mahadceliyay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland faafinta barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka oo uu tilmaamay in uu yahay mid muhiimad gaar ah u leh wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska iyo guud ahaanba Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil ayaa isaguna sheegay in wasaaradahan ay xil iska saari doonaan baahinta barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland isagoo ku bogaadiyay wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska in barnaamijkaasi ay baahiso wasaaradda qaranka ugu qaabilsan faafinta iyo waliba hanuuninta dadweynaha agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arimaha dastuurka deeqa cabdi yuusuf ayaa yana goobtaasi ka hadashay waxana ay sheegtay in wasaaradahan ay soo dhaweynayaan xeerkan cusub ee ay qortay wasaaradda shaqo gelinta arimaha bulshada iyo qoyska iyadoo tilmaantay in xeerka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland uu u heelinayo guud ahaanba bulshada Soomaaliland qaar ka mid ah agaasimada waaxidyada waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ballan qaaday in barnaamijkaasi ay faafin doonaan isla markaana ay gaarsiin doonaan bulshada iyagoo xusay in mas'uuliyad gaar ah ay iska saari doonaan sidii barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland uu u gaadhi lahaa guud ahaanba shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland degmada Axmed Dagaxay caasimadda Hargeysa ayaa maanta laga dhagax dhigay bridge cusub oo loogu magac daray mujaahida Aadan Cade bridge-kaasi ayaa waxaa hirgelintiisa iska kaashan doona dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo bulshada ku nool degmadaasi kaasi oo qorshuhu yahay in uu ku dhamaado muddo bil ah sida uu sheegayo gudoomiyaha degmada Axmed Dagax Maxamed Daawud Cige
xubna ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale oo halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyay sida bulshada degmadaasi ay markaasi ula shaqeeyaan maamulka degmadaasi hoggaamiya. Geestoodana qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Axmed Degax ayaa soo dhaweeyay dhagax dhiga bridge-kaasi, waxaana ay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay, iyagoo intaasina ku daray in bridge-kaasi uu yahay mid ay u baahnaayeen. Ugu dambeynna maayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar ayaa sheegay in tallaabadani ay ka mid tahay dadaalada dowladda hoose ee caasimaddu ay ugu jirto horumarinta caasimadda Hargeysa, waxaana uu intaasi uu ku daray inay ka shaqayn doonaan sidii shaqada bridge-kaasi ay u noqon lahayd mid si habsami ah u socota. Garabada midoobay ayaa maanta waxa ay sheegaysaa in 22 darawal lagu xidhay magaalada Zomera ee gobolka Anfarta ee waddanka Ethiopia, iyago oo darawaradaasi waday gaadiid kolonya oo sahay gargaar ah u siday gobolka Tigreega oo Barakac iyo Macaluushu ay markaasi ku haleeshay halkaasi. Afayeen u hadlay qarabada Bidoobay ayaa waxa uu sheegay in darawaliintaasi ay u shaqeynayeen hay-adda qarabada Bidoobay ugu qaabilsan cunnada ee WFP, isagoo caddeeyay in gaadiidkii ay wadeen ay ku xaniban yihiin magaalada Zamera ee deegaanka Anfarta, isla markaasina waxa uu ka codsaday xukuumadda dhexe ee waddanka Ethiopia in ay gaadiidkaasi iyo wadayaashaba la sii daayo. Geesta kalena hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee magaceeda la yidhaahdo Amnesty International ayaa ku eedeynaysa dagaalyahaniinta Tigreega iyo ciidamada qaranka ee waddankaasi inay geysanayaan cadgudubyo halis ah sida dhac, kufsi iyo dilal, isla markaasina ay xanibaada ku hayaan gaadiidka u sida gargaarka dadka ay dagaaladu saameeyeen. Ra'iisul wasaaraha dalka Poland Master Matuzu Morozgi ayaa waxa uu ku tilmaamay qorshaha ay xukuumadda Belarus ay ka leedahay dadka qaxootiga ah ee ay soo dhaaftay xuduudda u dhaxaysa labada dal fal argagixiso, iyada oo waqtigani qabow badan oo baraf wata uu ka jiro gobolka oo dhan. Master Matuzi waxa uu intaasi ku daray in dadka qaxootiga ahi ay ka imanayaan dalka Turkiga, iyada oo xukuumaddaasi ay dabcisay sidii ay dalkooda u soo gali lahaayeen si ay uga sii gudbaan dalalka midowga Yurub, gaar ahaana Poland, isagoo caddeeyay in qorshahani ay la wado dowladda Ruushku. Hase ahaatee, xiisadani u dhaxaysa labada waddan ee Belarus iyo Poland ayaa cirka isku sii shareereysa, iyadoo xukuumadda Poland ay sheegtay in Belarus ay kaga aargudanayso cunaqabataynta saaran in dalalka midowga Yurub ay ku soo dayso kumanaan qaxooti ah. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Mrs. Angela Merkel oo iyaduna dhinaca telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Ruushka Master Vladimir Putin ayaa ka dalbatay inuu cadaadis uu ku saaro xukuumadda Belarus sidii ay u joojin lahayd qaxootiga badan ee dalalkaasi soo galaya. Golaha Ameerika ee qarabada Midoobay ayaa cunaqabateen dhinaca kasta ah waxa ay ku soo rageen saddex sarkaal oo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen, iyada oo markaasi ka dalbatay dalalka caalamku inay ka xayiraan hantida dibadda u taala. Saddexda sarkaal ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdikariim Alqaami iyo Saalix Mesfer iyo Yuusuf Almadani, isaga oo markaasi ku eedeeyay golaha ammaanku inay ka dambeeyeen gantaalo lagu duqeeyay gudaha waddanka Saudi Arabia oo dad shacab ahi ay ku dhinteen, iyo waliba in ay markaasi hortaagan yihiin nabad iyo xasilooni ka hirgasha dalka Yemen. Geesta kale, ciidamada xukuumadda dalka Yemen ayaa shalay weerar gaadiid waxa ay ku qaadeen fariisinka ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay ku leeyihiin magaalada Ma'riba, iyagoo markaasi sheegtay in halkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 20 ka tirsan Xuutiyiinta hubadana ay ka furteen. Ugu dambeyna, xogeyaha guud ee qarabada Midoobay Antonio Guterres ayaa si fiican u soo dhaweeyay heshiiska dhinaca isbeddelka cimilada ee dhexmaray labada waddan ee Mareykanka iyo Shiinaha, isaga oo ku tilmaamay tallaabo dhinaca fiican ay u qaadeen labadaasi dowladood. Labadan waddan oo ah kuwa adduunka ugu warshadaha badan, isla markaana aqiiqa ugu badan hawada sare ku sii daaya, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay
إن أي دادال حوغان أي وقاليان سيدي أي ودي بلاهايان أقيقا إيا وليبا أكولايل كهوادا سري لغارسيو أرهتاري أي واحاي كدب بيسي باركي هوقابيها وادا كشينها ماستر شين بين أي مركز حريد فوغان أرقا أي شين مدحوينها مريكان كجون بايدن يغو أكوهشي إن أي هرسيد أي مركز كنقضان وح كقبشادا عميلادا دون كيس بدليسا وحناي حسين إن أرنتاسي أي دن أطهي إدكستا أو أدونكا كنول جيستا كلا وحالا فيرا ياين لبدا مدحوين إمريكان كا ياشينوه أي كولان كو يالان دونان تدوبات كدن بيه إنكستا أو آن مركاسي لحقيقين حالكا أي كو كل مدونان واركي أو أدكاد جيسان إسان راديو هارجيس عودك جمهوريات دا سومالي لان أخيار تقيمها يو قدرين تا نغا مداني هودا نغا جيسان إساي واركي نيدوهور نمو وا نغا إنتاسي مع سيد محمد حبيب عبد الله.